dibaanada sharafta leh wa salaamaya ee mudane gudoomiye ee sida la og yahay ee golaha shacabku waa hay'adda ugu sareysa dalka ee hal qorax dibaanada hadlaya idinku ma hay'adda doorata madaxweynaha qaranka waa hay'adda ansixisa ee shaqada u fasaxda ra'iisul wasaaraha waa hay'adda wasiirada ansixisa ee shaqada u fasaxda soo jiray golaha shacabka iyo marar badanna golaha wasiiradan ka mid noqday ma xasuusto wasiir sidaas oo kale u dhaqmay intaan ku jiray dowladda nidaamka dawliga iyo kala dambaynta hadday ka dhunto qaranka wax dambe u haray ma jiro marka mudane gudoomiye wasiirku haddii lagu wargeliyey in ajanda baarlamaanka u yaallo wax kaloo ajanda ahuu samaysan karaa ma jiro wax halkan inuu yimaado oo golahan hor yimaado uga muhiimsanaan karaa ma jiro weliba waxaa la ii sheegay inuu baxay oo golaha soo galay oo halkan marayay filaa hargeysa dhexdeeda marayay ayaa la ii sheegay markaa gudoomiye anigu waxaan qabaa haddii wasiirku inta la gaarsiiyey in halkan laga rabo ajanda u yaallo meeshan uu soo galay uu golahan yaraystay inta labada ku haboon laga qaadan qabaa xildhibaan cabdi warsan.